madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu abuuray xiisad intii uu ku sugnaa dalka Mareykanka kadib markii uu xubnaha aqalka sare iyo Trump u daaray muuqaal ka dhana kurdiinta sida warbaahinta dalkaasi ay ku warramayaan. Arbacadii Mr. Erdogan waxa uu muuqaal ka daaray ay baarkiisa xilli uu socday kulanka aqalka cad ka dhacay kaasoo ay ka qayb galeen xubnaha taageersan kurdiinta. Madaxweynaha Donald Trump waxa uu aad ula dhacay muuqaal sida goob joogayaal uu sheegay in warbaahinta Mareykanka bishii la soo dhaafay waxa uu dhaleecayn kala kulmay arrin la xidhiidha ciidamada Mareykanka oo ka soo saaray gobollada xuduudda saaran ee Suuriya. Kurdiinta uu hoggaaminayo xoogaga dimuqraadiyadda Suuriya SDF kuwaasoo taageero ka hela Mareykanka ay door muhiim ah ka qaateen dagaalka ka dhanka ururka la magacbaxay Khilaafka Islaamiga. Dhammaan xubnaha ka qayb galay kulankan oo ka koobnaa shan xubnood waxay si aaninaba caadi ahayn u cambaareeyeen talabadii Erdogan oo bishii Oktoobar ku weeraray kurdiinta ka dhanka Suuriya. Arrinkan waxay daba socotaa go'aankii uu Trump ciidamada Turkiga uga saaray halkaasi. Turkigu wuxuu dagaalyahanada kurdiyiinta u arkay argagixiso waxauna sheegay inuu doonayo in goob laga dhigo aad nabad u ah si dib loogu celiyo qaxootiga Suuriya ku sugan dalka Turkiga. Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay argagixisada xubnaha ku bedeli karo muuqaalka gaaban balse dhammaan kooxda ay ka diideen arrinkaas. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu casuumay xubnaha aqalka sare si Erdogan ula sheekaystaan ugana dhaadhiciyaan inuu joojiyo habka uu ka iibsanayo Ruushka. Dad ka tirsan maamulka ayaa sida u sheegay warbaahinta Turkiga waxaa loogu hanjabeeyey cunaqabatay in haddii uu sii wado hanaanka difaaca hubka Ruushka uu kasoo qaadanayo xubnaha waxa ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in diyaaradaha dagaalka Mareykanka laga iibiyo Turkiga haddii Erdogan uu sii wado qalab casri oo dagaal uu ka soo qaadanayo Ruushka. Faysal Cabdillaahi, Telefishinka Star, Hargeysa.